agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Caashim Maxamuud Qaalib ayaa ka hadashay eedeymo loo soo jeedinayo xaruntaasi oo ahaa in xaruntaas ay ka dhacday faldambiyeed kufsiya. Waxay sheegtay in eedahaasi aanay guud ahaanba aanay ka dhicin xarunta. Waxay xisbiga mucaaradka wadani ku eedeysay inuu ka shaqeynayo war aan jirin. Waxaan jecelahay inaan maanta ka hadlo arrin maalmahan aad loogu qaadaa dhigayay baraha bulshada, taasoo isu beddeshay waji siyaasadeed iyo mid qabiil. Xaqiiqadiina aan looga baahnayn meelaha sidan oo kale ah ee jilicdasan ee caruuraha lagu korinayo fanarabulka ah in arrinta caynkaasa loo adeegsado ujeeda caynkaasa aad baan ugu xumahay. Qodobka labaad aan jeclay inaan ka hadla waxa weeyaan waa warbaahinta iyo hay-adaha sharciga sida qolooyinka u dooda xuquuqda aadamaha oo warar aanay hubin oon labadii dhinacba la waraysan war one side story iska sii daayay iyaga oo weliba TV-ga Home Cable uu aniga iga been abuurtay shaqsiyan oo isagoo war uu soo abaabulay sii daynaya igu soo daray oo clip yar intuu kala baxay YouTube-ka yidhi markaanu la kulanay maamulaha xarunta agoomahana sidan ayaan tiri. Warkaas waa war aad iyo aad u fadeexada isagoo TV weyn ah inuu waxa soo kale ku kaca. Waxaanan u mari doonaa legal channeliska. Waa qodobka saddexaad. Waxaan jeclay maanta inaan caddeeyo kiiska dhacay ee reybka ah halka uu ka dhacay totally utterly inaan ahayn xarunta agoonta ama kumbaanka sare ha ahaado ama ka hoose inuu ahaado laakiin arruurta ku jirta. Laakiin halkuu ka dhacay ma aha in lagu shaambadeeyo xarunta agoonta. No, kama u dhicin halkan. Halkan waxay leedahay gabdho aad u fara badan, dumar aad u fara badan oo hooyooyina oo nidaam wanaagsan ku shaqeeya. Waxaa jooga security albaabka aan cid ka soo daynin. Waxaa jirta inaan hablihii iyo inamadu isku meel gelin. Ma galaan hablihii iyo inamadu isku meel. Isma arkaan. Laakiin meelo la isku arki karo way jiraan oo waxaanu ka dhaceen. Marka ta aan rabo inaan maanta ummadda ka jahli saaraa war xarunta anuu aan maamulo ee aniga laygu associate gareeyay ma jirto. No, dadka doonaya inay character assassination aniga igu sameeyaan uma suurageliso. Waa idin failure baa noqonaysaan. Markay soo baxdo xukunka maxkamadda iyo CID-da iyo hay-adaha sharciga u qaabilsan ay soo saaraan, markaas xaqiiqada ogaan doontaan. Arrintan uma aha in la wadwado ilaa laga gaarayo go'aan in lala xishoodo weeyaan. Waa arrin xasaasiya. Waa inay yar oo mustaqbalkeedii lagu ciyaaray. Maan jeclayn inaan ka hadlo da'da inanta ee marba qofba meel ku dhufanaya aanu ogeyn. Anigu waxaan u hayaa sharcigeedii ay ku timid waddanka. Waddanka ma haya minxirada agoonta. Sharciga had iyo jeer ala caruurta waxaan ku qabannaa. Bilaa sharci ilma bilaa sharci inta halka la iska soo geliyo lama qabto horta marka u horeysa. Waxaan nagu soo anaga noo keenta caruurta xarunta degmada Hargeysa ayaa noo soo gudbisa iyadoo u soo samaysay certificate document dan document ka isagoo original ah iyagu way file garaystaan filing cabinet koodi ku ritaan lacala wax kan ka dhaco annakana mid baan noo keenay original oo shaambadii ay ku taalo degmadu xarunta degmada ee maxkamadda degmada Hargeysa annakuna doosayga ayaan ku ritnaa wana file garayna. Waxa weeyaan caawo waxay la keenay 2010 bishii October xarunta agoonta waxaanay dhalatay 2003 caawo. Warqadaasi waa tii aabaheedii hooyadeed ku keeneen xarunta agoonta, waa arjiyadii ay u qorteen, waa tii ay ka ogolaatay xarunta maxkamadda degmadu halkaasay 3 caruur bay ku yaalaan, da'ahoodii, waqtigay dhasheen inay saxiixeen aabaheedii hooyadeed. Qodobka kale aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan waxaan uga digayaa hay'adaha ajaanibka ah ama hay'adaha non-governmental organization-ka ah ee la shaqeeya dadka ajaanibka ah ee had iyo jeer la dhexgala kaysaskii oo ku jira maxkamadaha ee arshe-arsheeya. War waxaan leeyahay ka waantooba oo dalka ha loo nuxo oo dadka ha loo nuxo oo hal isugu wixii soo baxa marka wixii khaldama ka dooda markaasaa free tiini. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogto ugu bushaareynaysaa
in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC.